ayaa annaga nagu soo baxay wuxuuna doonayaa inuu nalaayo yuu noqon karaa qofkaas ninka ma taqaanaa qofka uu yahay waa nin lacag la'aan dadka dila shishka labaad adiga xaggaad ayuu waa la gaangali aboo asigana ma dilay an waa lii khawaadab yaa iga celihaaya hadda haddaan kasbayha isagana kawaa kasiiha tuugadaas waxay ku imaadaan toban qof oo keliya waxaan rabaan ku qofood inay cabsi keliyaan kunkaas qofood tobankaas qofood ay ka hor yimaadaan waxaan hubaa inay ka awood badanyaan toban labaatan soddon afartan konton boqol intii aad rabto igu soo darbaaniga waxaad arkaysaa natiijadeeda